waxaa maanta ka dhacay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo ay ku howlan tahay wakaaladda biyaha. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan ee ay khusayso dardargelinta howlaha shaqo ee wakaaladda biyaha Hargeysa ee dhigidda beebabka gudaha magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, isgaarsiinta, waxbarashada, warfaafinta, biyaha, caafimaadka, barasaabka gobolka Murudi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa iyo madaxda shirkadaha gacanta ku haysa dhigidda beebabka iyo biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxaana sidoo kale intii uu kulankaasi socday laga wada hadlay dhibaatooyinka ka iman karta dhigidda beebabka sidii xadhkaha layrka iyo kuwa internetka haddii ay ku soo beegmaan wax looga qaban lahaa. Waxaana ugu horreyn kulanka si ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, isagoo faahfaahin ka bixiyay kulankani iyo ujeedada uu daaran yahay. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood hadaladiisii ka mid ahaa: way ka howl badan tahay kii dibadda, waayo magaalada waxaan ognahay oo magaalo weyn oo caasimadooda dad milyan kor u dhaafaya ay degan yihiin, runtii magaalo buur oo dhagaxa, runtii magaaladuna ay tahay aada u ciriiri ay u tahay oo ay iskuwada dhadhow yihiin, maxaa nidhahdaa eriyooyinkii wadooyinka iyo dadkii deegaanadii ay runtii hoosta iska galeen oo mushkiladda ugu weyn ay imikan hortaala. Qodobka labaad oo halkan aynu fadhino maanta ah isaguna qodobka shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dabka tamarta oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan waxna dhulka maraan, qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay inaga xukuumadahan inaynu yeelano runtii shaqadana, haddii aynaan qorshe ka yeelan oo inaan imika qorshe kasii diyaarsan inagu keeni doona dib u dhac badan oo waayo oo shirkada dib u dhigi doona haddii intay bilago tahay hawsha inaan qorsho meel inooga yaala aynaan samayso. Runtii tan halkan u fadhinaa taasoo waxaan u aragnay daruuri inay tahay in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda wax ka soo galaan, aynu isku wada nimaadno. Waayo hawshan biyuhu waa hawl ka ballaaran wakaaladda biyaha iyo magaraansa waa hawl qaran oo runtii loo baahan yahay qaranku inuu iska wada kaashado. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa runtii howlaha ilaa hadda qabsoomay rarista dadka iyo banaynta dhulalkii loo baahnaa qaybtay ku lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo dowladda hoose Hargeysa, bara saabka gobolka, xafiiska gobolka Murudi Jeex dhammaantood, halka qaybaha kale ah in imikoo kale warshadii weyneed ee Patching Balanka la rakibaya sibirka ay markaa waayo waxay u baahan doonaan concrete fara badan bay u baahan doonaan oo lagu dhex rakibaya halkii kaydka biyaha. Taana wasiirka wasaaradda tamartu uu jaamac wasiir jaamac isaguna runtii howl badan ka galay sidii baashaas dab culus bay u baahan tahay dabka iyadana loo soo gaarsiin lahaa runtii imika warshadii rakibaadeedii markaa imika waxay sugayeen qolada inta dabka loo xidhayo, dabkii waa loo xidhay iyadana markaa qoladii rakibaysa warshadda waxaa laga keenay Turkiga iyaguna imika hadda iman doonaan insha allah. Hawshan maanta halkaa u fadhinaa waa waxa weyaan wataa mashruucan wuxuu ka duwan yahay mashaariicdii kale oo iminka shirkada contract waa contract caalami dowladda Soomaaliland mudanayaal wasiir ay ku jirto dowladda Soomaaliland batos contract ugu jirta hay-adda xool la soo marinaya ma jirto dowlad ahaan, waayo markii hore laynama ogolaan jirin contract-yada tooska ayna ku inaynu galno marka tijaabo iyo waxbarasho iyo kor iyo koobacba dhinaca kale way nooga tahay. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah injineerada SES ee gacanta ku haysa dhigidda beebabka gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waad garanaysaa hadii marka la yiraaqa kaaga la qoriya qof walba uu su-aad ogtiin hawsha la imanayo, markana inay cabasho badan itimaado, marka aynan lala ogaataan inay farsamaduna noqon doonto meel walba la marayo, haddii bulcad noqoto la duminaayo, haddii ay noqoto gidaar in la duminaayo, meesha baabka biyu marayo inaan la bedeli karin inaan la dibiyo ayaa suurtagal. Markaa sidii aad waxna ula qabanayseen ayaanu maantaydu ku yeernay. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay biyo gelinta caasimadda Hargeysa, waxayna farin u direen dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyadu ku howlan biyo gelinta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaana wasiiradaasi oo hadalkiisa kala daba qaatay hadaladoodii ka mid ahaa: wasiirada ama golaha wasiirada ha la geeyo ama si gaaraba ha loo qaatee, xukuumaddu waxay ku khasban tahay inay fuliso qaab alla qaabkii biyaha Hargeysa loo gelin lahaa. Dhammaan waxa ka hor imaanayana si aqoon iyo xirfadi ku jirto aynu u maamulo
waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa marka hore fariin halkan uga diraynaa dadka reer Soomaaliland meel kasta joogaan inay u dhagafiyoobaadaan oo aqbalaan in biyaha la siiyo. Laba arrimood ma shaqaynayaan. In dadku yiraahdo biyoy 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 meel kasta geed kasta lala taagnaado, banaaya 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 haddii lagu yiraahdana ay diida ma shaqaynayso. Waxaanu dadka ku leenahay biyaha la shaqeeya oo sida ugu habboon gidaarada aad ka dhisateen xaafad kasta anuu dhowr meelood baan tegay. Marka uu socdo 200 mitir waa soo xirmaya, 200 mitir marka tuubadu socoto ama qodistu socoto gidaar baa ka hor imaanaya ama guri baa ka hor imaanaya. Waana guryihii ugu dambeeyey cusbaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka ugu horeysa bandhigii saaka ay soo bandhigeen shirkan ay ku qabteen wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda shirkadda dowladda sharmarka ka wakiilka ah ee bashruucan wax ka fulinaysa. Waxaynu u baahanahay marka barnaamijkan inaynu ka wada shaqeyno hay-adaha dowladda ee barnaamijkan u xilsaaran, in iyagoo siyaasaddii xukuumadda Soomaaliland fulinaya barnaamijkan mid waliba qaybta ay ku leedahay ay ka qaadato sharaa'iga ganacsatada mashruucan meelaha uu marayo ay saameyso, sida kaybalka waxaan ku dhahday isgaarsiinta korontada dowladda hoose laamiyada dhul laamiyaha la jabinayaa kaybalkii iyo waxaa la isku nidaaminayaa pipeline-skiina maxaan ku dhahday wada socdaan. Cid walba waxaan jecel lahay oo ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada. Waxaana shicibweynaha leenahay hadhowto ciddii la shaqeyn weyda lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in lagu isticmaalo ciidamada amniga. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.